kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta aad joogtaan ku soo dhowaada warka kooban ee telefishinka c b a warkan haddii allah awoodda la raalli ka noqdo waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah maxamed faarax bile mudanayaasha golaha wakiilada somalilan ayaa fadhi aan koorumkiisu buuxin ka yeeshay xeerka furista ururada siyaasadda ee somalilan guddoomiyaha golaha wakiilada somalilan ayaa sheegay inuu buray mooshin xildhibaano taabacsan dhaqangalka xeerkaasi ururada ay shalay u soo gudbiyeen dhinaca kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada somalilan ayaa sharci darro ku tilmaamay fadhigaasi kala aragti duwanaanshaha xeerarkaasi ayaa gaadhay gacan ka hadal dhex maray qaar ka tirsan xildhibaanada mucaaradka iyo muxaafadka ee golaha wakiilada somalilan wararka ka imanaya gobolka hiiraana waxay sheegayaan in xarakada al-shabaab ay la wareegeen magaalada matibaan ee gobolkaasi halkaasi oo ay muddo kooban ku sugnaayeen ka hor intii aanay ka bixin magaalada dadka deegaankaasi ayaa u sheegay warbaahinta in maleeshiyaadka al-shabaab ay burburiyeen saldhigga booliska ee magaalada oo la sheegay inay ku xidheen qaraxyo xogaga tigreega ayaa dib u qabsaday magaalada lalabila ee qadiimiga ah oo ay hore u qabsadeen ciidamada dowladda federaalk ee etoobiya xogaga tigreega ee t b l f ayaa dib u qabsaday magaalada lalabela ee waqooyiga dalka etoobiya wax ka yar laba toddobaad markii ay ciidamada dowladda iyo xulufadoodu la wareegeen sida ay dad goobjoogayaal ay u sheegeen wakaaladda wararka ee reuters lalabela oo ah magaalo ay qaramada midoobay u aqoonsan tahay xarunta dhaqanka ee madaahiibta ortodogaska kristanka ayaa ku taal gobolka amxaarada waana goob ay in badan ku hirdamayaan gacan kuhaynta ciidamada dowladda oo kaashanaya xulufada amxaarada iyo tigreyga oo dhinaca taliska ciidanka asluubta ee soomaaliya ayaa soo saaray amar dhigayan waddooyinka magaalada muqdisho laga ururiyo caruurta derbi jiifka taliye ku-xigeenka ciidamada asluubta soomaaliya cabdikariin cali afrax ayaa sheegay in taliska ciidanka asluubtu soo saaray amar dhigaya in dhammaan waddooyinka magaalada muqdisho laga ururiyo caruurta derbi jiifta ee aan haysan cid dar yeesha kuwaasoo la geynayo xarun gaaro asluubta ay u leedahay janaa cabdikariim ayaa baaq u diray cid walba oo gacan ka geysan karta daryeelka caruurtaasi inay urintooda iyo xanaanayntooda kala shaqeyso ciidanka si loo ilaaliyo badqabkooda ciidanka militariga israa'iil ee sida gaarka u tababaran ayaa wiil falastiiniya ku toogtay dhanka galbeed ee magaalada qudus ciidanka booliska israa'iil ee sida militariga u tababaran ayaa sheegay in ciidan dharcada ahaa ay rasaas ku fureen nin falastiini ah oo isku soo xidhay walxaha qarxa kadib markuu ku soo dhowaaday aagga xuduudda oo ciidamadu dhooban yihiin ururka islaamiga jihaad ee falastiin ayaa bayaan ay soo saareen tacsi ugu diray qoyska ninka la dilay hase yeeshee ma bixinin faahfaahin ku saabsan inuu iyaga ka tirsanaayo in kale guud ahaanba daawadayaal intaasi waxaanu ku soo gabagabaynaynaa warka kooban ee telefishinka c b a waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah maxamed faarax bile intaynu warkan war lamida ku kulmi doono haddii allah awoodda la raalli ka noqdo sidaa iyo ammaano allah